kusoo dhawaada barnaamijkeena dhabka hadal. Barnaamijka dhabka hadal waxaan qaybtan kaga hadli doonaa hadii rabi qadaro xaaladihii ugu dambeeyay ee Ethiopia, gaar ahaana war la sheegay inuu ka soo baxay dowladda Ethiopia, kaasi oo ku saabsan in taleefankii fanaankii la dilay ee Hachalu Hundessa la baadhay kadibna laga helay fariimo muujinaya cidda dilkiisa ka dambeysay iyo weliba sidoo kale hanjabaado horey loogu soo diray. Sidoo kale waxa ay dowladdu sheegtay in fanaankaasi la dilay markii la dilay isbuuc ka hor wareysi uu siiyey mid ka mid a telefishinada oromada uu ku sheegay in la dili rabo cidda dilaysana uu magac dhabay. sidaas daraaddeed waxa ay dowladdu sheegtay in TV-gaasi wareystay fanaanka uu ka jaray qaybtii wareysigaasi uu kaga sheegayey in la dilayo. wariye jaamac gallad oo ila jooga barnaamijkan aad uga barateen mar walba inuu inoo falanqeeyo ayaa weydiin doonaa bal warkaasi ka soo baxay dowladda Ethiopia iyo saameynta uu leeyahy. jaamacow soo dhawow marka hore, marka labaad bal waxaad war naga siisaa warkan sheegaya in la baadhay taleefankii fanaanka. Horta baarista taleefanka fanaanka wax macno weyn kusii fadhiya ma aha, oo wax qof walba ogaan karo oo dee xaaskiisiiba ogaan karta, qofkii kale maaragtay taleefanka gacanta ku dhiga oo kale yaa heli kara. keliya taleefanku inuu xidhmo unbaa dhib ah, dee hadduu xidhmana hay-adaha loogu talagalay ammaanka ayaa furta. marka taleefanka fanaanka wax maaragtay saa usii mugweyn kuma jira, laakiin xalay mar ay saxaafadda la hadleen haweeneyda xeeraalinta guud ee dalka Ethiopia iyo taliska ama commissionerka commissionka booliska dalka Ethiopia ayaa waxay sheegeen in Hachalu taleefankiisa laga helay yacni fariimo muujinaya hanjabaado loogu soo hanjabay in la dilayo, laakiin cidda usoo hanjabtay mayna sheegin si rasmi ah. laakiin waxay sheegeen oo kale in wareysigii uu TV-ga OMN ee dalka Maraykanka ku yaala intii aan la xidhin ama dhibaatoduba aysan dhicin, wareysigii uu siiyey dhowr maalmood ka hor Jawaar Maxamed ahaa TV-giisa, in uu ku sheegay in ay u hanjabeen ama hanjabaad dil ah ay uga timid dhinaca qaybtii fallaagada noqotay ama qaybta hubaysan ee jabhadda la yidhaahdo ORF, gaar ahaan garabka yacni ay ugu magac dareen onaag shane wax noocaas ay ugu magac dareen ayaa usoo hanjabtay yidhaahdeen, oo uu marka ka sheegay bay yidhahdeen TV-ga. laakiin warkaasi waxa weeye waa war waxa weeye waa ku darsan la yidhaahdaa saa ku darsan yah yaa saa ku darsan wuxuu ka sheegay meesha fanaanku uu warbaahinta ka sheegay waxay ahayd yacni in ay dadkan maaragtay xag jirka ah ee xisaabwareysigu wuxuu u qaaday meesi caadi oo brerecording buu ahaa, wareysigu brerecording buu ahaa oo kuwan waxba laga gooyey. marka wareysigaas wuxuu ku sheegay hanjabaado oga imaanaysa maxaan ku idhaahdaa ayto qowmiyadda axmaarada axsaabteeda siyaasiga soo magara ee oranba iisoo hanjabaysa oo idilaysa oo onaag baa idilaysa. anigu inta aan ogahay wareysigaas laguma sheegin, inta anigu aan ogahay, laakiin inta aan ogahay in axmaaro uu ka sheegtay oo yacni marar badan xitaa isku dayeen oo dad maaragtay xitaa dowladda awood ku leh in cagajugleyno iyo maaragtay handadaado lagu hayo, teda kale way caddeeyeenba axmaaradu ma aha waxay la gabanayeen ma aha. TV-ga isaad bay ka sheegeen inay tahay waajib in la dilo activistayaasha qowmiyadda oromada ma aha, yani wax la qarinayo iyo wax maaragtay meel kale laga maaragtay laga leexleexinayo ma aha. TV-ga isaad ee afka xabashida ku hadla ee waxay ka sheegeen inay waajib tahay in tallaabo laga qaado dhammaanba dadka caqabada ku ah qowmiyadda axmaarada damaceeda, oo ay ugu horreeyaan activistayaasha kasoo jeeda qowmiyadda oromada. marka wixii baa waxaa laga maaragtay wixii baa haddana la farsamaynayaa ninkii dilay ee dilka geystay yaa hawshii baadhaya. fiiri dembiga ama dhibaatada ninkii geystay yaa xaakimka ahaa, isagii baa boolis ah, isagii baa maxaan ku idhaha xeerlaalin ah, isagii baa maxaan ku idhaahdaa ayto maxkamaddii ah, isagii baa cadaaladii iyo garsoorkii ah, wixiiba waa isaga, dilkiina isagaa geystay. marka maalinba waxbuu sheegay, maalinba wuxuu rabuu sheegay, dadku waa la jahawareerinaya mooyaane, xaqiiqada waa la ogyahay. laakiin waxaan waanoo walaaqa weeye waxeena way oramadi ka waran marka xaalkeeda oramada iyo xaalkeeda dee oramada cadaadis xoog leh oo aan taariikhda intii sanadihii ugu dambeeyey rubac qarnigii ugu dambeeyey aan Ethiopia ka dhaceen yaa haysta
waxaan ogsoonahay xoog iyo xoolo waxay lahayd Ethiopia inay ugu talagashay inay kaga hortagto kacdoonka qoomiyadda Oromada. Abi Ahmed Afcad buu ku sheegay markuu lahaa yani magaalooyinka dagaalka magaalooyinka waa naqaanaa waa halkaas ka bilaabayna bahasha yani laadinka adkaana adkaysta markuu lahaa yani waa waxay ahayd warkiisa rasmi ah ha message rasmi ah ahay tabti uu sheegay magaalooyinka la isku eriyanaya Oromadii marka afka cagta laga saaray shalay waxay ku baaqeen maxaan ku idhaahdaa to yani mudaharaad guriyaha lagu jiray shaqo joojin qofkii soo baxay isaga siiqan qof shaqaale dawladeeda iyo qof maxaan ku leeyahay dukaan le iyo qof shirkad le iyo qof beer le ahadna ma soo bixi karo saddex maalmood shaqo joojin lagu dhawaa iyo ku dhawaaqeen dhowr meelood ha dhowr meelood baa la isku dayay in laga soo baxo way qarxiyeen bam gacmeed baa lagu tuuri meeshii laba qof lagu arkaba ayaa ka soo baxday gurigeeda taasi marka waxay muujinaysaa yacni cadaadiskii heerka uu gaaray dadkii markii awood oo dhan inta loo adeegsaday guryihii lagu hor istaagay nooc kasta oo ay mudaharaadi karaan inay u mudaharaadaan tee kale Oromadu way taqaanaa dee noocan maartay aqal isku xidhka oo xilligii 2017-kii markii marxaladii ugu adkayd ay ku jireen waxyaalihii ay wadnaha ku qabteen kooxdii TPLF waxaa ka mid ahaa inay 7 bari oo shaqo joojin ay ku dhawaaqeen oo liidhay qof walba gurigaaga ku jira magaalooyinka iska hawanayaan ilaa markii dambe ay noqotay ganjeelayaasha inta beebee dalada loogu xidhay albaabada in gaadhigu la dhaqaaqo kadibna dadka la soo dareeriyo liidhay hal furo guryaha oo dukaan aadan lahayn inta lagu yimaado oo lagu jabiyo lagu dhaho dhex fadhiiso gad qofkii lahaana maba tihid qofkii lahaa ma tihid waa lagu jabin fadhiisaa lagu dhihi iibi yaa laga yimi mooj dadka kuwa kale xoog lagu soo bixiyey waa inuu dukaankan furnaadaa dadkuna way kasii diyaar garoobeen oo sahaydoodii way sii dhigteen marka dagaalkan yacni Oromada ka dhanka ahi waxa weeyaan waa mid si rasmiya ay u qaateen Abiy Ahmed iyo kooxdiisa way jaamacow warar baa sheegaya in Abiy Ahmed uu haatan bilaabay dagaal dhanka diinta oo isu dhexadeejinayo qoladii maaragtay Oromada dhexeeda xalay waxaa la yidhi TV-ga dowladda waxaa la soo fadhiisiyey qayski maaragtay gobolka Arsi waxa uuna sheegay in intaas oo qof ay la dilay oo maaragtay diinta Catholic-ga haysta Orthodox-ka qaar ay ku maxabisan yihiin iskuullo iyo maaragtay kaniisado oo ay soo bixilayihiin goobahoodii gaarka ahaana cagta ay marisa qeyro marka taasna waxaa la leeyahay Abiy Ahmed danta uu ka leeyahay waxa weeye inuu kala qaybiyo qeyroodan oo Kristaan iyo u kala qaybiyo iyo muslim muslim iyo non muslim arrinta bal ka war arrintaas waa xaqiiq weeyaan waa yacni qorshe cusub weeyaan laakiin ma guuleysanayaabaa ka horeysa war run waxay sheegeen intaasoo kaniisadood in la gubay intaasoo boqol oo qof in maaragtay intaasoo qof in la dilay intaasoo boqol oo qof hadda inay kaniisadaha ku dhex jiraan oo ay kasoo bixi la'yihiin oo meel ay maraan ay la'yihiin in la gubay maxaan ku dhahdaa ayto kaniisada in la gubay goobo guryo waaweyn oo dadka maaragtay ay lahaayeen dadkan orthodox-ka kristanka wax noocaas oo tiro badan buu shubay yacni oo u muujinayo in maaragtay diin ahaan loogu soo duulay qiroona iyaga ugaarsanayso warkaasi waxa weeyaan waa afba ay weyn waxba kama jiraan laakiin waa qorshe siyaasadeed weeyaan waa wax lagu xalaalaysanayo dhiigga iyo dhaqaalaha iyo dhismaha bulshadan maaragtay Oromada ah muslim iyo gaalaba Oromadu 77% waa muslim soo aad garan Oromadu muslim ereygaas ma kala qaybin karaa islaaday ereygaas maya ujeedada laga leeyahay Oromo way baraarugtay horta Oromo way baraarugtay way toostay wax badan bay fahmaysaa Oromo ma aha xilligii ay adoonta ahaayeen ee ay u afxidnaayeen koox yar oo xamaara ah xilligii ay u afduubnaayeen ma aha dad wax fahmay weeyaan teda kale inta kuwanu ay sheegayaan in ka badan bay sheegayaan kuwii maaragtay kale ee Oromada caadiga ahaa soomaali garan inkasta oo hadda la xirxiray oo maxaabiis ay yihiin dadkii waxgalka ahaa ee Oromada oo maanta uuna jirinba yacni siyaasi amaba qof waxgal ah oo Oromo ah oo maanta si rasmi ah isagoo madax bannaan wuxuu sheegi karaa oo dadka la hadli kara uusan jirin oo ku sugan gudaha dalka Ethiopia haddana waxa weeyaan Oromadu xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah way fahamsan tahay waana hubaal qorshayaal badan oo kala gedisan oo dhinaca diinta iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca maxaan ku idhaahdaayto gobolaysigaba in la abuuri doono oo la isku dayo in Oromo bulsho maaragtay bulshada Oromada dhexdeeda lagu kala qaybiyo qorshahan diintu hadduu socon waayo
وحل بدلي قرشة معركتي هنان قبيل كوديسان إيه قبل قبل ها وإني هذا قبل هبل يعني ده معركة نوع عاسه اللي قلها يدخل كذا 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 اللي قلها هي سمع هذا قرر سياسة ده سمرك هو قيب أو حكم وي وأنا مدة كلية أي وحقوه يرجلي كران حكم ده على سابا وي ورك لو حشيجة أنا وحد صوب حيا إن قبل كأحمر هذا بيركم إذا هذا الكويدات كذب أما قيس كهذا الكويس كذب ما لك من قبل كحمارة إن مساجد اللي وقبي وكتب بدن اللي وقبي ومساجد ده ضبل غبت سيء يدو اللي قد دوله هذا الكاسي ما أرد قيسك أرد أبو الكور أردها سوى فضوض هاي هاي سيكو كعضو ورمضو يا حمارة مروال با ما أرد كفرك تقريبني عدين تاهي وح عادي وكسوها سنة دي هو قدن بي سيبا سيبا نع حمارة أتردو بيسك عقو بيكو بدن تاهي حمارة وحتها يو رمبا بارتبك سوما توبيو ما هو حاجة تو أرثوذكس كنيسة ده يعني ماشي هو إن كارديسان ها ليلى بيلا كارديسان يعني كوسو حاجيان أرثوذكس ورنا ماشي كوا حاجي كتير بقطعه يا أحمر قطعه ها أو كمال وين وله وين واحد هو قديم يه هو مركز ده وين مليق ده كان أرسل يجا قلافته وحوي ما يتم أن أحمر وصير يقول نعبدها إسلامك شو أنا قرأ يلا نجيب كل شيء نواتي وهذا جوبيسي ساجد دي وليل لما دسين غوندر يا اي كو غوبين مخان كلاه غوجام يا اي كو غوبهيين وليل لما دسين سوا غير سنهدكي هره 2019 كي دبياقاديدي اي اهي دخي اي انتاسو مساجد يما غوبهي غنعسي يي غريي ددك مسلمين تا اي ويرره هيين سوا غيران تاده كلا اورومو يا حمارو وبا كو كلا بخين بدينت اورتودوكس كاول هور ويسلا هاين سوماها هدا وا اورومو اورتودوكس يو حمارو اورتودوكس ميدول بغونيد اي سو حكمتا لكن أول هذا وحلاج حكومة جري هل ما يروح أحمر هذا حكومة جري قلبي أرمضو وارد ويتو يكبر حيوان الديمقراطيات بن قادنا ده أنا أرمو إن كتابنا نحن وحنا قرانا ده أفكار أرمضو وأنا فحمر دم بق وحبنا لوجو قري ما هيو وين كلب بحين مركا عادي هيو كلب بحين ها أرمضو إنه ما ملقونه دولة أسكوت ده ده الحوج لقرضا مسميين كوين ماشى كويت شو جا كوين أحمر هذا يا ده الحوج لقالي ودي ذا أرمضو waxaan hanu diinta nada hadaan islaam nahay hadaan kristan kan hayba qorama lan nahay saagara awl hore xaq diinta waa laga gumaysanayay Soomaali oo iyada oo federaal u yahay ee Itoobiya oromada ay gooni isu maamulayso hadana diinta oromada qaybta kristanka waxa laga maamulayay xamaarada marka way diideen gadaasha haday ka baxeen 2019kii ay ka baxeen way ka goosteen boo waxoodi dhinaca la mareen hadii aan anoo marka laakin hadalka qayskan hadda kasoo baxay halka qayskan kasoo baxay ahmaara uma yaale ee waa mid orma dhexda la doonayay in maareeyta lagu kala qaybiyo laakin qoladan ahmaaradu waa uga faa'iideysan karaan laakin sidooday u nacbihiin islaamka sababtoo ah ahmaarada waxa ku kordhay islaamka ya koritaanka diinta islaamka dadka qaadanaya ayaa xawli ku socda ahmaarada dhexda ahmaarada dhexda ha boqolkiiba sodon bay hadda sii marayaan muslimiintu deegaanka ahmaarada wax ka badan bay seemareen boqolkiiba sodon waa Soomaan garan sanada kadibna waxa aad looga cabsay qabaa in ay 50-50 noqdaan hadda siyaasiyinta iyo hoggaanka maaratay xisbigan ahmaarada ee la midoobay BB intooda badan waa muslim taliyaha ciidanka Itoobiya military Itoobiya waa muslim waa ahmaar raisul wasaaraha ku xigeenka Itoobiya dhamaqa mukuni waa muslim waa ahmaar Soomaan garan madaxweynaha ku xigeenkii hore ee ahmaaradu muslim buu ahaa marka muslimnimadu way ku koreysaa deegaanka ahmaarada taa kale muslimiinta ahmaaradu ma aha kuwo sida maaragtay kuwan oromada ama uraagada oo kale ama dadkan kale sida ay maaragtay diintooda dad la gabada ma aha oo dad u daba fadhiista cibaadadooda ahmaaradu ha farta ay quraan kuwan kristanka ah ay quraan marka kristanku halka mikrofoona dhigtaan oo dhawaaqaan ee wana mikrofoona dhigtaan way ka garab dhawaaqaan hey sawal garan marka colaad ba jirta noocaas ay ku doonayaan in ay maxan ku ilaahdaayto ay maaratay ku naaqusiyaan ama ba ay ku yareeyaan xadiga in koritaanka dadka islaamka ee gobolka ahmaarada weerar marka tan iyo intii meesha laga saaray xukuumadda TPLF ba weerarradu way ku socdeen dadka islaamka mar masaajidda la weeraro mar guriyaha lagu weeraro mar goobaha ganacsiga la weeraro marba meel ba saqaaba loo weeraray sawal masaajid lagu tukanayay ban ku dhax tuureen ahmaaradu marka
calaawadaas waa mid iska soo jirtay calaayti hal marka deegaanka oromada dadka ku dhaqan ee haatan dhibaatoodu wada haysato ayaa qorshaha dawladda federaalka waxa uu yahay in ay kala qaybiso koo iyaga inay isku horimaadaan in iyaga bangalaha isu gurtaan in iyagii marka ay isku dhamaadaan hadii taasi ay u hirgashana oromo waxa weeye waa ku deysay ficilkaas ku salaysan kala qaybinta dhinaca diinta ah haddii oromo ay ka hirgasho oo ay u suurowdo abiy axmed oromo waa ku deysay saaxadaba way banaaynba oromo waxaan ku yidhi boqolkiiba toddobaatan laakiin hadday boqolkiiba toddobaatan yihiin toddobaatankaas boqolkiiba mayna ku filayn inay halkasimaaha muslimku muslimiinta oromadu active maaha walaa tifsiha demaya rooma ba ogoleen ba hay'adaha dawliga ah inay wax ku yeeshaan laakiin hadda waa soo jeedaan laakiin deeb siyaasadii dawladda Itoobiya banaanka ka yihiin 72 sano TPLF joogtay niman koox OBDO la yiraahdo ayaa ahayd kooxdii lagu adeeganayay ee Abiy Axmed kan iyo waxaan ay ka tirsanaayeen kooxda North marka waa Kristan bay ahaayeen halkii ba 99 Kristan bay ahaayeen Soomaaliga garan marka muslimiinta kuwan muslimku kuwan halgamayay bay ahaayeen dagaalka kula jira Ethiopia ha yaa haayeen iyo urur kale oo weli islaamiga oo waxay lahayn walba toka wax noocaas ah qolal yahay iyo way fara badnaayeen iyo islaam hoos laakiin kooxaha u kala socda oo qolal walba dhahay iskana aan u halgamaynaa iyo jiray laakiin waxa ka soo haray wixiiba tan hadda isku soo doodo xaaladda guud ee saytaa ala ay xaaladda guud ee Ethiopia waxa weeyaan ma aha mid sahlan mid la saadaalin karana ma oromo guriyaha gashay saddex bari baan dhamaysanaysaa abi axmed wuxuu isku dayayaa oo uu dadaal xoog la gelinayaa dadkan guryaha in laga soo saaro marka waa la isgarab ardaya ha dadka guryaha isku soo xireen soo maaha sidii TPLF in guryaha laga soo saaro oo kale dukaamada fura oo ninka dukaan uu salaahayn leeyahay oo kale gad bakhaayana lahayn lagu yado ari soo qaaday ee qal ee kale ku kari meeshana ma lihid soo maadan garan marka dadaalka ugu xoog badan ee hadda saaran xukuumadda abi axmed waa in ay ugu yaraan muujiso magaalooyinka in sida caadiga ah lagu soo celiyo in dadkan guryaha ku xidhan guryaha laga soo saaro in maxaan ku dhahay dhaqdhaqaaqii magaalooyinka iyo suuqyada dib loo soo celiyo saddex maalin intaan la gaarin dee maalin askarigu meel cidlaa ma joogi kara mogta iska tegi hadduu shaahid joogay oo xalay uu ku hoyday maantana ma sii joogi kara meesha cidlaa waxba ka socon aduu magaalo cidlaa oo shimbirkii ay dhex ordahay magax joogi lahayd marka waxa weeye waa in dadkii guryaha laga soo saaro muhiimaddu taasina marka waxa weeye ma suuragelayso haddii marka qorshahaasi saddexaas maalin ay dhamaatana qorshe kale unbay la imaanay waxa weeyaan waa la iska daba wareegayaa marka muhiimadda marka la fiiriyo warkan ka soo baxay xeer ilaalinta iyo booliska dalka Itoobiya iyo kacdoonkan oromada ee haatan guryaha ay guryaha isku xidhka ay u bedeleen iyo mashaqadan marba marka ka dambeysa sii kordhaysa arintan waxaan oo dhan waxay muujinayaan xaaladda Itoobiya inaysan fari ka qodnayn aad baad maasan ayna midna joogin caawana war kale oo cusub yaan ka sugeynaa ha aad baad maasan tahay jaamaco waa yahay daawada yar halka aan ku joojinno barnaamijkeenii dhabka hadal ee aan kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyay ee Itoobiya gaar ahaana gobollada oromada ee ay qalalaasuhu ka socdeen toddobaadkii aynu soo dhaafnay inta aan barnaamijkan kii saxiga isugu soo laaban doono waan u riyay jaamacada kaga tegaya.